kulankan sida isku yimaadeen golaha dhaqanka beelweynta jajeela ayna ka soo qayb galeen odayaasha wax garadkii dhalinyarada ayaa waxa ay taasi tiraanyada ugu direen eheladii qaraabada uu ka geeriyooday Rabi oo naxariiste ugaas Xasan ugaas Khaliif ugaas Roble ugaas Warfa oo ka mid ah doobka dhaqanka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwada sida weyn lagu yaqaan gobolka Hiiraan odayaashi wax garadka beesha jajeela ayaa Rabi u bariyay in Jannada Firdowso uu geeyay ugaas Xasan ayagoona tacsida iyo tiraanyada la wadaagay eheladii qaraabada ugaaska ka geeriyooday inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kullu nafsin dha'iqatul maut naf kasta oo adduunyada ku nool oo Ilaahay khalqay waxay dhidhimaysaa mayt waxaan rabaa inaan halkan tacsiyo ugu dirno annagoo ah beesha jajeele ee gobolka Hiiraan ugaas Xasan ugaas Khaliif ugaas Roble ugaas Warfa nin kastaba maalin ayuu baxayaa maanta ayay isagana ajadiisa noqotay waxaan Ilaahay ugu bariyeynaa jannadii Firdowso wax yar markaan ugaaska tabliiqiyo dhammaan ummada Soomaaliyeed meel kasto joogtaba waxaan rabaa gaar ahaan inaan tacsiyo u diro ummada gobolka Hiiraan oo halyeey uu ka baxay runtii wuxuu ahaa ugaas nabad jecel ogaada maanta waxa naga baxay ugaas aad iyo aad qaali noogu ahaa naga agtanada ummadii uu ka baxay gaar ahaan qowskii reer Khaliif inuu Ilaahay samar iyo iimaan ka siiyo baan Ilaahay ugu baryaynaa reer Hiiraan Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo gaar ahaan beeshii habeen un haddii duubka waa wada lahayn maalintii la duubayay gobolka Hiiraan inta qabiil oo ku nool nin aan dad iyo dunyaba geyni ma jirin waana xeer u yaala reer Hiiraan siday ugaasyada u qadariyaan siday u sharfaan iyo siduu nin kastaba beesha ay duubtay asan ugu ekeene ugaas Hiiraan uu yahay weeye haddana waxaan diyaar u nahay haddii Ilaahay yiraahdo saaki baan janaasada ku soo dukanay maantana daar ugaas baa loo qaaday Ilaahay waxaan ka baryayna qabrigiisa inuu Ilaahay u waasiciyo annagana gadaashiisa Ilaahay uu na fidnaynin diyaarna waxaan u nahay wiilashiisii ayaa jooga kii la duubaba inaan haddana diyaar u nahay inaan garab istaagno oon la shaqeyno haddii cumriga in Ilaahay noo gaarsiiyo mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay waxaan ugu baryayna jannada Firdowso anigoo ku hadlaya magaca beesha jajeele dhammaan odayaasheeda waxgaradkeeda uqayuhanadeeda dhalinyaradeeda dhammaan maanta hadal lama kala gaari karo hareerahay waa ku wada wada taagan laakiin waxaan jeclahay aniga ayay hadalka ii wakiisheen dhammaan waxaan ku hadlaya codkooda iyo kaygaba waxaan gaar ahaan haddana sii gaarsiinaynaa walaalahay beesha Xawaadle waa naga wada baxay idinka ma kaligiin idinka ma bixin waxaan Ilaahay ka baryayaa gadaashiis inuu dhammaanteena fidnaynin gadaashiisina dhammaanteena isna wada fidnaynin gaar ahaan beesha uu ka baxay Ilaahay oo sii fidnaynin marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan jannada Firdowso ka waraabiyo inuu qabrigiisa u waasiciyo inuu Ilaahay yacnaa kuwa su'aasha lagu dhibas Ilaahay ka dhigin na Ilaahay baan ugu baryaynaa inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun wixii aan ku hadli lahaa odagii aan warka u wakiilanay oo iga horreeya ku hadlay waxaan Ilaahay ka baryaynaa waxaan awoodno malaha oo kale in ugaas Xasan ugaas Khaliif ugaas Roble kutaabkiisa gacanta midigta Ilaahay ka siiyo intaasan Ilaahay ugu baryaynaa ugaaska Cabdishakuur Maxamed Xasan Bulsha TV Beledweyne hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom